الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. شركه جرائد او مانت غوبلكا مدو ان محاكو الهدا كو قبانينا و هو دارن يحي وجيه بدن او كو سابسان امنيغا غوبلكا ان ماركا ورا وحان ربا انان الهدو غوبلكا مدو حالديسا امني بقولكي او بقول ayaa la dhihi karaa maantay ee waxa jiray dagaalo qabaa'il oo galbeedka iyo bariga ka jiray waxa laga gaaray heshiisyo hordhac ah waxaan rabaa inaan ugu baaqo heshiisyadaas la gaaray waxay wataan ganaaxyo adag ayay wataan waxa lagu ganaaxayaa cidii ku xadgudubtay heshiiskaas oo jabisa nabadda lacag dhan $30,000 lacagtaas marka hore waxaa lagu ganaaxayaa dadkii geysta xabajabin naf iyo maal waxay leeyihiin waa loo kiisahayaa ayaga ayay si gaara u qusaysaa haddii dadkii laalahaa qaaraanka iyo magaha ay caawinayaan ayaga u taalaa laakiin si toos ah waxaa labada maamulo ay isku afkarteen iyo ciidamadooda amniga ayagoo adeegsanaya in si toos ah loo meero duugo loo dhaco ciddii geysata faldambiyeed waxaan rabaa in qolo walbaaba ay ka foojignaato qolo walbaaba ay iska ilaaliso oo aysa dalinka kusoo dhicin $30,000 meel dhuma taallo ninkii dooxata aada ama weerar toosa aada ama dad dhaca ama dad afduubta waxaa hortaalla $30,000 ayaa hortaalla qof walba is ilaali baan leeyahay waxay qusaysaa gobolka midig oo dhan wareegtadaas soo baxday oo ka soo baxday labada maamul oo wasiiradu ay horka ahayaan taas halkaas aan kaga gudbayaa waa wax la wada ogyahay heer madaxweyne ilaa wasiiro ilaa maamul wax la isla ogyahay wey arrinta ayadaa ku kaaftoominina qof walbaaba is ilaaliyo taas halkaas aan uga gudbayaa waxaa ii soo haray waxaa ka jira shaqaaqooyin gobolka midig kale oo warbixinteeda aan hayno waxaa lacag qaadi kara oo keliya la ogol yahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dawladda hoose ayaa loo ogol yahay dawladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda lacagtii aan ahayn oo laga qaado gobolka midig iyo ciddii qaada ayaa digniintan ay quseysaa waxaan rabaa haddii ay ciidan yihiin amaba qore ay wataan wasaaradda waxaan la tiigsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan la tiigsanaynaa haddii ilaahay haddii ay shacab yihiin waxaan la tiigsanaynaa maxkamadda gobolka haddii ilaahay idin waxaa la qaadi karaa oo keliya lacagta wasaaradda maaliyadda galmudug iyo dawladda hoose ayaa qaadi kadha lacag cid kale oo laga qaadi kadha anigo mana ogolin mana ogin waxaan ku daba jirnaa dad lacago sharci daraa qaada kuwa bixiya iyo kuwa qaada waa suuqaaya mid ayagana waxaan leenahay dabinkaas iska ilaaliya ku dhacna sidoo kale waxaan idhaah rabaa inaan hambalyada la qaybsado dadka galmudug ka dahobiyo oo muddo la sugahayey oo maantay la saxeexay dhaqan geli doontana 45 beri kadib haddii ilaahay idma dhismeeda waxaan rabaa ganacsatada inaan ugu bishaareeyo gobolka midig in amni uu ka jiro ganacsi oo isbaaro iyo burcad bareed iyo shabaab midna intaba inuu ka madax bannaan yahay gobolka midig xorna uu ka yahay si xor ahna looga ganacsanaya dekedaas laguna dhisaayo loogana ganacsanaya intaas inaan ugu bishaareeyaan rabaa haddii ilaahay insha allahu galmudug intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego hay-adaha caalamiga ah oo ka shaqeeya gobolka midig iyo NGO-yada localka ah kabaniyayaasha qofkii digshireeshinka gobolka warqadaha sharciga ah gobolka qofka aan wadan kama qaban karaan kabaniyayaashooda hay-adaha samafalka kama qaban karaan ama deeq bixiyayaasha ma ka qaban karaan sababo amni awgeed waa in ay gobolka iyo degmada wataan warqadahooda digshireeshinkooda sharciga ah waa inay wataan haddii ay ka qabtaan qof aan gobolka iyo degmooyinka aan wadin ayaga ayaa qaadanaya mas-uuliyaddaas annaga mas-uul kama ahayn
وعن سبب أمني أوجد سبب الشق وناد أوجد أن جم مزول كما هن وعن مزول كان هاي مركي يقفك ودك شريسن كقبل كقوته وسيد شرع إذا صامرة قبل ك وهو يقفك وترتمي كرا كبني قاس وترتمي كرا وكبني عن حق الجني إنه يهاي كبني الصحة أمني يسوسيا في هاي أنك شواب كره لكن مركي وصور قد قبل كيدجمله وصور لأنه حار واركينا كبني هذو رواهده وحر رب السمين كره أي أنا واركينا مزول لك معهن وحان هاي لها أمرنا وعن أوشي هيا إن أيسن قابلين كبني أولين تشريشن كقبل إن أيسن قابلين لا تعاملين وحنا أيسن كقبل شركة شرائد ها كبني لو أركو إنه قابله أما ما حان كنا على هاي دي لو قبت إن قابل شاية وانت كسرين سنك قبل ك كبني أولين هدي أي قابلان وحنا لتيك سنة إن شرعي يعني لتيك سنة إن تلعب شرعي يعني في قابل